waxaan ka akhriyey aqalka sanatarada, waxaan ka akhriyey hindisa sharciyeedka xuquuqda siyaasiyiinta. maadaama ay tahay wax dastuuri ah, waxaa nooga yimaada aqalka shacabka oo sharci ah inaan keenno oon ka doodno runtii. maadaama aan ka tirsanahay guddiga xeroosaadka, waa ka yiqiiqsanahay maanta inaan sharcigan akhriyo xaaladda waddanku ku jiro. ceeb bay ahayd maanta in dhibaatada siyaasadeed tan amni oo waddanka ka taagan, khaasatan magaalada Muqdisho, inay noqoto sharciga kan mid priority ah inuu u noqdo Soomaaliya, siduu sanataradii iga horreeyay ina ay sheegeen ay jiraan sharciyo kaleeto ka muhiimsan oo looga baahi badan yahay. waxaana ku dadaalayaa haddu alla idmo goorta sharcigan uu dooda galo inaan dib ugu celino kana laalno, waxaana Soomaaliya mar dambeetaan la horkeenin. waana mahadsantiin. taas waa procedure caadi ah, wixii xagga ka yimaada waa dastuuri, waa in golaha la keeno. sideedana annaga sharciyada naloo keeno nagumada ahaan, ilaa iyo hadda laba sharci baa bendi nagu ah oo nooga yima aqalka shacabka, waa kan oo ceebeedka ah iyo kii mihnada caafimaadka, kaasna gacantaa lagu hayaa. sharci kaleeto nolo soo gudbiyana nooma yaallo. marka uma baahnin ajanda in lagu daray in kalaba. su-aal kale yaa qaba. waa mahadsantihiin.